wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay go'aanno ku saabsan dhinaca waxbarashada lagana hortagayo cudurka coronavirus. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xilban Cabdullaahi Gooda Xabaari ayaa lagu shaaciyay qodobo ay ka mid yihiin in la joojiyay bixinta casharada dugsiyada sare ee sanad dugsiyeedka 2020-2019. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in ardada lagu qiimeyn doono halkii ay casharadu u marayeen xilligii lagu dhawaaqay xiritaanka iskuulada oo ku beegnayd 19 March 2020. Ardayda Soomaaliyeed meel kasta joogaan sida ka warqabtaan cudurka COVID-19 saameyn aad u weyn ayuu adduunka oo dhan ku yeeshay, annagana kama duwanin. Khaasatan bahda waxbarashada ee dalka Soomaaliya saameyn aad u ballaaran ayuu nagu yeeshay. Waxaad la socotaan iskuulaadku hadda muddo 20 cishaa ay xiran yihiin. Ujeeddada iskuulaadku u xiraayeen waxay ahayd in cudurka faafkiisa inta uusan soo gaarinba lagaba tabaabsheysto, oo sida dhakhaatiirta adduunka ay noo sheegeen waxa u horreeyo hadda lagula dagaalamo uu yahay in muxuu ahaa foojignaantana la kordhiyo, muxuu ahaa kala fogaanta dadkuna aada loogu dadaalo. Taas ayaa waxaa keentay bishii hadda lasoo dhaafay 19-keeda laga soo bilaabay in iskuulaadkii xiraayeen. Waxaad la socotaan in aan ku jirno waqtigii sanad dugsiyeedku uu gabagabada joogay oo dhammaadka ahaa. Marka haddee mar saa tahay in waxaad sanad dugsiyeedku qaabku ku dhammaanayo ay ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiinta iyo maamulada dugsiyada iyo daladaha dhammaan ay u caddahay waa habboon tahay. Sidoo kale mar haddaan la ogeyn inta ay qaadanayso in muxuu ahaa cudurkan la dagaalankiisu adduunka ku qaadanayso, mar haddaan la ogeyn in aan ka tashanno waxa laga yeelayo sanadka soo socda, iyadana waa dow. Wasaaradda waxbarashada iyadoo waxaas oo dhan muxuu ahaa tixgelinayso wadatashi ballaaranna la samaysay daladaha iyo maamul goboleedyada, waxa ay soo jeedinaysaa marka hore in sanad dugsiyeedkii 2019-2020 lasoo afjaro iyadoo lagu salaynayo qiimeynta ardadu lagu qiimeeyey wixii ka horreeyey 19-kii Maarso sanadkan. Arday walba wixii markaa qiimeyntii maalinta uu joogay in lagu qiimeeyo sanadka dambana loo diyaar garoobo sanad dugsiyeedkii sanadkan 2019-2020 oo halkaa ku dhammaado. Wasaaraddu waxay tilmaamaysaa in macalimiinta, maamulada dugsiyada iyo daladaha ay bilaabaan maalinta birriya wixii ka bilowdo in la qiimeeyo ardaydii, laguna qiimeeyo maalintii iskuulka la xiray meeshii la joogay oo ahayd 19-ka bishii Maarso sanadkan. Arday walba qiimihii oo markaa uu helay ugu gudbo sanadka soo socda haddii eebba idmo sanad dugsiyeedka 2020-2021 ah. Waxaa isweydiin leh maxaa laga yeelayaa imtixaankii shahaadiga ahaa, khaasatan dugsiga sare imtixaankii looga baxay fasalka 12-aad. Wasaaraddu markay la tashi samaysay waxa ay go'aamisay in aan ka sii dhursugno muddo kooban
كدبنا جوان كله لجعارو